waxaanu u aragnaa baaqa ay soo saareen ee garaadada reer laascaanood inay tahay inay xuquuqdooda ka hadlaan inay xuquuqdooda xaq u leeyihiin wixii qaranimada la wada leeyahay in laga wada hadlo waxaanu leenahay mar walba in xukuumadu si mas'uuliyad leh u dhaqanto in ciidamadu meel kasta ay shacabka iska soo gaari karaan ha ka durkaan inta ay jirto shaqaaqadu baanu leenahay in saaka waxaan halkan aydu ku yeernay inaan baaq nabadeed ka jeedino arrimaha ka dhacaya laascaanood iyo ceelfweyn oo ah dhacdooyin soo kordhay oo nabadgelyo darro oo dhibaato oo ay dad ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen sida la soo sheegayo dhammaan dadka dhintay waanu tacsiyeynaynaa ilaahay waxaanu uga baryayna naxariistii janno ka waraabiyo wixii dhaawacmayna waxaanu leenahay ilaahay subxaana wa tacaala dhaawac sahlan ha uga yeelo caafimaadna ha siiyo baaqa nabadeed runtii waxay tahay ujeedadu hadday tahay isku dhaca ciidanka iyo maleeshiyaadka beelaha iyo hadday tahay wax shacab oo la laayay waanu mar walba leenahay shacabka inaan la layn oo dhibaato loo geysan oo la ilaaliyo oo la badbaado oo ay dhiiggoodu dhowrsoon yahay oo ay tahay wixii ciidamadu u taagnaa in ilaalinayay waxa ay u dhaarteen qaranku waa shacabka shacabkii la ilaalinayay inaanu dhibaato gaadhin baanu mar walba ku baaqaynaa waxaanu ku baaqaynaa maleeshiyaadka beelaysan meelaha ka gadooday inay istajiyaan inaanay ciidamada qaranka weerarin inay waxa weeye ku koobnaadaan meelahooda in ciidamada qaranka waxaanu leenahay xaq bay leeyihiin inay difaacaan laakiinse waa inay iska ilaaliyaan wax kasta oo u muuqda gacan siyaada iyo culays u muuqda cadowtinimo waa inay iska ilaaliyaan waxaananu leenahay qolyaha maleeshiyaadka wixii daandaansi u muuqanaya ha la joojiyo xabad xalmaha qof kasta oo ku dhintaana waa kugu dhimay oo kaa dhimay marka ha la joojiyo wixii dagaal ha la joojiyo dhan waliba arrintana miiska ha lagu soo noqdo wadahadalku ha la wada hadlo wadahadal baanu ku baaqaynaa in la wada hadlo laysla eego wixii qaldan wixii laysla fahmi waayey laysla eego baanu ku baaqaynaa mar walba waxaanu u aragnaa baaqa ay soo saareen garaadada reer laascaanood inay tahay inay xuquuqdooda ka hadlaan inay xuquuqdooda xaq u leeyihiin wixii qaranimada la wada leeyahayna in laga wada hadlo qodobka ay sheegeen wada hadalka in laga wada hadlo oo laysla eego oo laysla janjeeriyo oo wax kastoo suurtagal oo laysla fahmi karo iyo wax kastoo tanaasulaad oo laysu samayn karo in laysu sameeyo cadho walaal waa la baryaa waxaanu leenahay waa reer laascaanood waa walaaladeen laascaanood waa walaaladeen dhulbahante waa walaaladeen dadka reer soomaaliland waa dad wada walaal ah cadowna maaha argagixisana maaha waxaanu leenahay aan wada hadalo walaalayaal miiska soo fadhiista isdejiya xaqbaa u leedihiin waxa aa sheeganaysaan xaqbaa u leedihiin cidna la khasbi maayo xukuumadda reer soomaalilandna waxaanu leenahay xukuumadda soomaaliland isdejiya oo xakame ciidamadu ha isxakameeyaan oo yaan arrinta cunfi lagu qaabilin sida ugu macquulsan ha lagu qaabilo dhacdo kasta oo ay darafyadaas isku haleelaanna waxaanu aragnaa inay tahay dagaal sokeeye ma aha dagaal sokeeyena waqhtigiisii uma baahnin waqhti aynu u xidhxidhannay inaynu horumar samayno oo dalkeennu horumaro weeye waqhtigii aynu u baahnayn in dalkeenna nabad wada gaadho weeye waqhtigii aynu u baahnayn in dowladnimadu wada gaadho weeye dowladnimadana qofna khasab laguma khasbin ee dadkaa doortay dadkaana rabitaankooda shacabka soomaaliland ay dowladdu u adeegaysaa waxaanu leenahay mar walba xukuumaddu si mas-uuliyad leh ha u dhaqanto oo yaan wixii waxa u muuqanaya culays iyo waxa weeye heavy handed ama gacan culus oo aan ahayn jawaab inteedii leegahayn ha la joojiyo ciidamadu meel kasta ay shacabka iska soo gaari karaan ha ka durkaan inta ay jirto shaqaaqadu baanu leenahay oo sida ugu nabadgelyada ay ku ilaalin karaan ee ugu weyn ee ugu fiican ha u ilaaliyaan ka gaban mayno ciidamada qaranku inay nabadgelyada ilaaliyaan qofkii hubaysan xaqaba u leeyahay inay iska difaacaan laakiinse waa inay ka dheeraadaan wixii provocationa
واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها